بوغان ايه رابع انا دلو داقو ان واحد من الارضي يقو حيرنا حيقا سوع سدان بوغ ان لوقات دو نورويجي قا انا كلا تاليو ان بوغان وحالي راه دا بلي بيست مي منتال تريني لوقات دو نورويجي قا يقو قرن يهي ان سباها لو دورتنا واحكا لما اها كو مركو قو ريسا موا بوغ خابكا لو قري اد وفضو دي هاي اد كستا ايا اخرين كرتو مركا ينقوطة لنا عاقر اسكا اما ان واحلا قفهمو ان قراغا بوغا ayrid ninka qoray buuga wuxuu ugu tala galay xitaa ilmaha yarka inay wax ka baran karaan tusaale kale qofka dhiganaay glasska koowaad standard 1 ama grade 1 xitaa wax buu ka baran karaa sida loogu tala galay in ilmaha loo train garee ama loo train garee maskaxdooda ay u sameeyo ama buugan u qoray een qodobka koowaad aan kugu dooray waa ka qodobka labaad aan kugu dooray waxa weeyaan een cid kasta ee inay akhris bilowdo doonayso aad ayuu ugu fudud yahay ama nolosha in ay isbeddel ku sameysa doonayso hadii aad doonayso nolosha inaad isbeddel ku sameysid oo aad meel aad ka bilowdo aad la'dahay buuggan aan kugula talin lahay waan ogahay buuggan ma aha buug cusub waxaa la qoray 2012kii ayaa la qoray macnaha waa waqti fog ayaa hadda kasoo wareegtay laakiin haddana marka loo eego buugagta hadda la qoray ee 2024ka la qoray wuu ka qiimo badan yahay sida uu u qoray iyo qaabka ugu talagalay hadii marka aad tahay qof cusub ee rabo inuu buug akhris bilaabo buugaan ku la talin lahaa hadii aad tahay qof rabo inuu nolosha meel hoos ka bilaabo ee haday noqon lahayd horumarinta nafta qofka inuu qorsheyaal leeyahay inuu jadwal leeyahay taariikhdiisa qaab ka mid ah iyo sida uu heerka u joogo ku gaara ayuu ku soo qaadanayaa talooyin fiican uu ku siinayaa soo buugaan waxyaalo badan ayuu ka caawin doonaa hadii aad doonaysid inaad wax akhrisid isla markaana luuqada norwejiga aad wax ku akhrisid waa buugga koowaad ee aydin kula talin lahaa gaar ahaan weliba gabdhaha iga soo codsaday hadii aad guri joog tahay ee hooyo aad tahay ee guriga aad joogtid aad shaqaynaynin qorshe u samaysa buuggan akhri markaad buuggan akhrisid isaga ayaa ku hagi doona step by step waxaa samayn lahayd iyo noloshaada sidaad u hoggaamin lahayd aad baad wanaagsan tihiin waxaan rajaynayaa in inta daawata ee ka faa'iidaysato buuggan ay wax badan noloshooda ka bedeli doona asalaamu calaykum waraxmatullaah